بسم الله الرحمن الرحيم ومركل iyo Somali Technology Tutorials ujeedaan casharkan waa casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa sidee loo qurxiyaa qoraalka ama farta text magaciisu waa Cabdikariim Maxamed contactiska sida caadada ahayd lambarkayga iyo emailkayga wixii aad u baahan tahay insha Allah taala waad noogu soo diri kartaan casharkan ayaan bilaabaynaa waxaan dhahnaa file new waxa xusid mudan inaynu new laakiinse awal isticmaalnay open waxaad u isticmaali kartaa project diyaar kugu ahaa horay aad u samaysay ayad markaad wax ka bedelayso ayaad adeegsanaysaa open laakiinse markan project new aad isticmaalaysid waxa leedahay new aad fiina bilowdid halkan clipboardka waxaad ka dhigaysaa international paper halkan magaca ayaad u bixinaysaa Somali Technology Tutorials magacaad ku safrinaysid ayuu noqon doonaa insha Allah automatically halkan wuxuu noqday A4 A6 A5 A3 waxa ku jira saysaska magacyada solution-kan insha Allah taala mustaqbalka ayaan adeegsan doonaa isaga dar waxa ka bedeli karid siisas u daa okay marka tiraad waa A4 ayaad rogaysaa inta ayaad leedahay soo dhaweyso halkan textiga rabnaa inaan qurxinayno ku qoranaa Somali Technology Tutorials hawa faintigan aad isugu dhaxyaasan aadayna ku dhigana ujeedaan halkan dhowr kun oo fonts ayaa igu jira computerkaaga hadii laga baaro laga heli maayo dadkii raadsid akiisa waa fonts aan soo download gareysay waa helaysaa iyagoo free ah internetka ka helaysaa dadka baadid google-ka dad qolida ka helaysaa waxyaalo badan kuwa ka sii fiican ayaad helaysaa hadii aad baahatid ayaa moodaan aad u qurux badan tahay oo fiican tahay hawshan ayaynu bilaabanayna double click ayaad siinaysaa markaad inaad textiga qurxisid laqadan waxaan isku daynaa in meesha ugu hooseyna ka bilowna drop shadow markaan taabano oo jeeda shadow ayay noqotay hoos ayay gadaal ka yeelatay hooskan halkan ayaad ka yareyn kartaa hoosna kale siisa nawda qaabkan markaad inaad xogaa ka dhex saadid oo saas inuu qurux badan yahay aad kale waxa kan oo dhan kuma qasdeen gradientigan waa u soo laaban doonaa aan isticmaalina sida gradient overlay waxa kan labada tan aniga ayaa laba ka dhigtay ku wareerin waxba hal mid ay adiga ku yihiin labada tan waa isku mid stroke ayaan isticmaalina stroke waa ujeeda frame ayuu geliyay frame-kaasna waxaad isku dayaysaa insha Allah inaad frame qurux badan ka dhigatid haba frame-kaad aad u keeshid ayaad ka dhigan doontaa laakiin anagu hadeer madow ayaan ka dhiganay frame madow oo si kasman dib ayuu noogu soo celi hadeerna waxaan isticmaalinaa color overlay waxaad ka dhigan kartaa colorka meesha ayaad ka bedeli kartaa colorka oo dhan qaabkaas uga dhig qaabka dunta ayaad ka dhigan kartaa colorka aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa color overlay laakiin hadda isticmaalmayno gradientiga qaabkan ayaan isticmaalnaa gradientiga waxaad ka dhigi kartaa farti ayaad calan saari kartaa waxa kale oo ka dhigi wax aad doontid colorkii kula qurux badnaada ayaad ka dhiganaysaa waxaan isku daynaa inaynu hadeer ka dhigno calanka Somaliland ayaynu saaraynaa sidoo calanka Somaliland kor waxa uu ka yahay cagaar dharka ah kor saas ku yahay aflaya dhexdana waxa uu ka yahay cadaan white meesha ugu hooseysana waxa uu ka yahay red gudud
guduudka soo jiid cadaanka xoogaa dhinacaan u jiid waa computerkayga aad isku doomarinayo qaraya madayo halkan guduudka ayaa naga qaadnay guduudka dhiga qaabkan oo kale goorta isku dhex yaado column kale ayaad abuuranaysaa column kalena cadaan ka dhigo fartii calanka Somaliland ayaad ku soo baxday mid kale noo abuur control J leh tana waxaan isku daynaa inaynu ka dhigno iyadana calanka Puntland gradient of tab calanka Puntland kor waxa uu ka yahay blue double click ayaa siinaysaa goorta rabtid inaad ka bedeshid kalarka dhexdana waxa uu ka yahay cadaan iska eegnahay hoosna waxaad ka dhigaysaa hoosna jaalle ayuu ka yahay ujeedaan calankii Puntland waa samaysmay isku daynaa kan ugu hooseeyna inaynu ka dhigno calanka Soomaaliya ayaynu kan ugu hooseyna ka dhigayna color overlay tag gradientiga iska tir calanka Soomaaliya kulligiis waa blue color overlay tag halkan blue ka dhig xasid mudan calankii Soomaaliya kalarkiisii waa yahay laakiinse xidigta ayaa ka maqan xidigta halkan ayaad ka soo qaadanaysaa halkan ayaad tagaysaa halkan soo furo column-kan xidig kuma jiro kayga laakiinse xoogaa kan ayaynu ka dhigaynaa xidig u taagaynaa color ayaa ka bedeshay double click si shape-ka uu yahay okay marka hore si enter leh kadib double click si shape-ka color overlay tag colorka bedel cadaan ka dhig control J copy insha Allah dadku yeesan calaamada wax kale u qaadan calankii habba hormara calankii dameeya habba waa calan inagu waxaynu ku baranayna isku daynaa inaynu ku barano macnaheena inaynu ku fahanno maaha wax kale lama jeedo sida ujeedaan saddex calan ayaynu samaynay calanka Soomaaliya calankii Puntland calankii Somaliland oo ugu koreeya waxaynu kala isku daynaa mid kale xoogaa aynu sida ujeedaan halkan styles ayaa ka buuxa style aad u fara badan dhowr kun oo style ayaa ku jira style-kuna farta bahalka farta qurxiyo weeye waxa weeye fartaada ayuu hagaajinayaa ujeedaan fartiina waa qurux badan ayay noqotay dhowr kun oo style ayay ku jira soo download garaysaa laakiin adiga ilaa iyo 10 style meelaha miya ku jira originalka styles-kan waa soo download garaysaa inta style aad u fara badan ayaa ku jira waa diyaar oo aad u qurux badan waxaynu fiirinaa style-ka channel-kan uu ku qoran yahay ayaynu saarinaa
muddo dheer kadib waan helnay stylekii channelkeena qaabkaas ayuu kusoo baxayaa. runtii aniga way la qurux badan tahay styleskan aad u fara badan ayaan isticmaalinaa. qaabkaas ayaa styleka farta loo qurxiyaa. insha Allah waxaan rajeynayaa inaad style aad u fara badan adeegsan doontid adigu. casharkeennii ku saabsanaa sidee loo qurxiyaa qoraalka textiga ama fointiga intaas ayuu naga eegyahay. wixii su-aala aad qabtaan waad noogu soo diri kardhaan channelka insha allahu tacaala. innaguna waxaan isku daynaa inaanu casharada. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.